siyaasadeed ka ah Soomaaliland oo ku hawlan dirdirgelinta arrimaha doorashooyinka gobolada degmooyinka iyo deegaanada kala duwan ee Soomaaliland ayaa habeenimadii xalay hamirti galiyay qaybaha kala duwan ee haweenweynaha ku dhaqan gobolka Togdheer oo taageeradooda iyo codkooda u muujinaya ururkaasi munaasabad si weyn loo soo agaasimay oo ay isku arkeen haweenka gobolka Togdheer iyo hoggaanka sare ee siyaasadeedka ka ah oo ka qabsantay hoteelka Barkulan ee magaalada Burco ayaa waxa ka soo qayb galay gudoomiyaha ururka ka ah Maxamuud Xaashi Cabdi mudanayaal ka socday golaha wakiilada ee Soomaaliland mas'uuliyiinta heer qaran heer gobol iyo heer degme ururkaasi qaybaha kala duwan ee haweenka gobolka Togdheer waxgarad mas'uuliyiin mudan iyo marti sharaf kale ugu horeenba waxa madasha ka hadlay xubno ku hadlaya afka haweenka waxaana sheegay inay codkooda iyo taageeradooda la garab taagan yihiin ururka ka ah iyagoo gudoomiyaha ururkaasi Maxamuud Xaashi Cabdi uga mahad celiyay doorka uu haweenka ka siiyay hoggaanka sare ee urur siyaasadeedka ka ah dhanka kale xildhibaanadii mas'uuliyiintii mudantii iyo marti sharafti munaasabada ka soo qayb galay oo madasha ka hadlay ayaa ku bogaadiyay isla markaana ku hambalyeeyay haweenka gobolka Togdheer sida ay codkooda iyo taageeradooda ugu muujiyeen ururka ka ah ugu dambeyntii gudoomiyaha urur siyaasadeedka ka ah Maxamuud Xaashi Cabdi oo madasha ka hadlay ayaa soo dhaweeyay isla markaana hambalyeeyay haweenka gobolka Togdheer sida ay taageeradooda iyo codkooda ugu muujiyeen ururkaasi ka ah dhanka kale gudoomiye Xaashi ayaa ka hadlay arrimaha doorashooyinka ee Soomaaliland iyo waliba xaaladda haatan uu dalku ku sugan yahay inagu haddayna nahay urur siyaasadeedka ka ah haweenkiisa gobolka Togdheer waxaynu farteena ugu hiilinaynaa urur siyaasadeedkeenna ka ah sidaas aynu isku ogaanaynaa farteennu waa meel waa ururkeenna ka ah farteenna labaadna waxaynu ku raadinaynaa isbeddel doon waxaynu dhammaanteen hal mar soo wada dhawaynaynaa oo aan sacab iyo soo dhaweyn u samayn doonaa gudoomiyihii urur siyaasadeedka ka ah Maxamuud Xaashi Cabdi iyo urur siyaasadeedka ka ah oo uu noqda xisbiga koowaad ee Soomaaliland ka soo baxa maadaama uu haween ku yahay hoggaanka guusha meesha ay gacanta u qaadaan haween anigu dee waxaan ahay gabadh oo marka hore dumarnimada kaba kaftamo meel kastaan joogana haweennimada waanu doodaayo madaxaan ku sitaa goob kasta ay tahay galgala kasta ay tahayba marka caawa idinka intaas oo hablood oo qiimo leh oo imatala oo dhammaantood ka ah oo halkan fadhiyaan u mahad celinaya mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar kastoon ka maqanaya mar kastoon la joogaba u malayn maayo Soomaaliland markaynu eegno inaynu hoggaamiye Maxamuud ka fiican helayno anigu waxa weeyaan la jabbaan u aqaanaa isagaa siyaasadda kaga daydaa hoggaamiye qaaliya weeye waxaan leeyahay hoggaamiye guulayso waxaan si gaara u salaamayaa hoggaamiyahayga gudoomiyahayga oo noo sahlay inaanu ka mid noqono foolaadka siyaasadda Soomaaliland hoggaamiye Maxamuud Xaashi Cabdi waxaan leeyahay hoggaamiye aad baad u mahadsan tahay gudoomiye Burco waxay ka mid tahay gobollada bari kolley aad baan u faraxsanahay anigu markaan intan oo kale oo gobolkaygii ama magaaladaydii Burco oo halka ay ka bilaabmayso gobollada bari ah caawa intaasoo haween inay soo hor fadhido oo ay taageero u yihiin urur siyaasadeedkii ka farxad weyn bay marka koowaad ii tahay waan idiin mahadcelinayaa haweenka waxaan leeyahay waa mahadsantahay waxaan leeyahay urur siyaasadeedka ka caawa iyo mar kaleba cudundiisu wax qarsoon ma aha waa ururka iminkadaa cusbi iyo waxa weeye inuu noqdo cusbi qaran u qalma mudane Maxamuud Xaashi Cabdi wuxuu boqolkiiba afartan ka dhigay hoggaamiyaashii howlwadaanada haweenka jamhuuriyadda Soomaaliland iyo dhalinyarada jamhuuriyadda Soomaaliland oo ah mishiinka dhaqaajiya codka sanduuqa caawa halkan xafladdu waxay gaar u ahayd haweenweynaha ku abtirsadaa urur siyaasadeedka ka ah waxaan leeyahay waxaynu muujinaynaa xuduuddeenna iyo xuduuddiinna haween ahaan aad la garab taagan tihiin urur siyaasadeedka ka ah gudoomiye waxaanu ku leenahay soo dhowow gobolkaagii ku soo dhowow gobolkaad maayarka ka ahayd oo maantana aad ka soo saarayso urur siyaasadeedkeenna ka ah ayaanu kugu soo dhoweynaynaa oo kuu diyaara caawa waxaynu taageeradeenna aynu muujinaynaa weli lagama furin ololihii xadhigga lagama jarin laakiinse marka laga jaro arlada casaan doonta haddii ilaahay ka dhigo ka haysmi doonta ugu horey waxaynu soo dhoweynaynaa waftida aadka iyo aadka u qiimaha badan leh ee inooga timi caasimadii dalka Hargeysa ee uu hoggaaminayo
قدوميها ورسياساتك كا شوكر كسياسدا محمود حاشا عبدي ورسياساتك كا هو ينو بلان ايه وي وينو بلان ايه الى انو ورسياساتك كا اينو صو صارنو بلان ايه جينا وي ورسياساتك كا oo aan doonaynaa inuu noqdo ururka ugu codka badan leh doorashada ururada markay dhacdo 13 November Soomaaliba markii ay burburtay ee dawladnimadii ka baabacday waxa kaliya ee ay ku badbaaday waa haweenka guruwaha haweenba leeyin siyaasadda iyo hoggaaminta qarankana kaalin weyn bay kaga jiraan sida qiimaha iyo dhulka iyo maamuuska leh ee dadaalka badan ku jiro ee aad u soo dhaweyseen siyaasadeedka ka inaad u adeynaysaan waana xaqiiq inaynu soo baxayno waxaynu u soconnaa inuu isbedel yimaado oo aynu noloshii siyaasadeed ee dadku ku jira aynu wax ka bedelno waxaa caawa madashan iska leh oo salaanta koowaad iyo maamuuska koowaad ba aan siinayaa hablaha qiimaha badan ee sharafta badan ee madashan fadhiya waxaa caawa hortiina ka dhiman doonaa oo kelmadaha ay dooran doonaa hoggaamiyeyaasha raban waxaa la socotaan inaanu ahay hoggaamiye jaranjarada kaga soo booday ama meel kale kaga yimi siyaasadeed meel hoose ka soo fartay oo degmada maayirka ahaa isagoo nin dhallinyaro ah ilaa iyo dabashi soo maray maantana ururkan hogaaminaya ruur cadaaya taageerayaasha madashan fadhiya iyo deegaanada almatalada cobka waxaan leyna cobka xusnimada boqolkiiba boqol ka abaale faller kama wadooyi taasaanu leyna xusnigaka waa insha allahu tacaala waa xusni weyn oo taageerayaal badan leh ilaa shayla ilaa balinguwadle ilaa iyo cidhifka cidhi soomaaliland taageerayaasan iyo xuduud badan buu ku leeyahay wuu soo baxayaa insha allahu tacaala waxaan rajaynaynaa ballanteennu waxa weeye inaan xusbiyada warka ku jirno soomaa taasaa inoo ballanaa insha allahu tacaala magwooyinka qiimaha badan ee madashan caawa isugu yimi ee ah aasaasayaashii iyo taageerayaashii siyaasadeedka kaa qaybo ka mid a ee haweenweynaha gobolka tabeer waxaan halkan idin ka soo jeedinayaa mahadcelin weyn waxaan halkan idin ka soo jeedinayaa bogaadin waxaan halkan idin ka soo jeedinayaa hibow iyo kalgacal iyo abaal iyo wanaag dhammaantiinba waad maadsantihiin haweenku waxay dhisaan waxay dhaqaan ubadka waxay dhalaan ubadka waa warshada taranka waxay intaa ku darsadeen waa kuwa ka shaqeeya nolosha maanta waa dadka wax soo saara ee qoysasku noloshooda ku tiibsan yihiin waa arrin aan la dafiri karay aad iyo aad baan idinku bogaadinaynaa siyaasadda waa dadka ugu badan ee codeeya waa kuwa madaxda dhisa nimaanay u guuray nimaydaan u guuray u garab caraadin u geeraadin ma guulaysto ma guulaysto aad iyo aad baad u mahadsantihiin fariintaydu caawaay kooban tahay waxaan leeyahay waxay mudalaysay doorasho dadku wuxuu daahay inay isbedel siyaasiya wuxuu daay inay xisbiyo wanaagsan uu siyaasadeedka kaa waxaynu doonaynaa inaynu ka dhigna xisbi qaran waxaynu doonaynaa inaynu ka dhigna xisbi qaran oo wanaagsan xisbi qaran oo danaha umadda ka shaqeeya xisbi qaran oo danyarta difaaca xisbiga qaran oo dulmanayaasha u dooda xisbi qaran oo bulshada mideeya xisbi qaran oo bulshada isugu faaliya ee aanu kala faalin xisbi qaran oo mideeya oo ka shaqeeya oo arkeeya miyad midnimada iyo wadajirka ummadda soomaaliland maanta xukuumadda madaxweyne muuse diixi
حكومة كل مئة من فرنسا دعوت من الدبي والسي سواء لاوي غير سي ورقم الوي كريتي ما تقول بابا غير بابا هني دولت مني يهود في كعام الدولة الدولة ويساري دكت من الدبيوك علي ساكا مجال الوحى صوتا لقوم يبتمنجون مكة عن خلق الدولة تقصوا راسي وحالكم ميداري بوفيسل او ايدين عقل قولت هاي اس اس بي دوا على تصور الله مين كان يسكاري عيد عليه مين كان يسال وحالي عيد مبير عيد مبير يعني ما حاكري والدفاع تلوين دولت كل مئة وحالي دولة شرط كلينا الدفاع ما عقلي ما يعايا يري لك إسراني ما عقلي ما يعايا حتى يجب دفاع كامل يمين فهي قصر صبي صورها لعب لك مني قرية وساري ما هي الله صبي صي دفاع صبي صي إيه أنا أقول دفاعا متى وين وحد دفاعا دولة دفاعا دولة العلم الكيرانسة متى وين أيه كنت بحصبتك